بروفيسور أحمد إسماعيل قدوميها ورسيا صديد كهلا عاويرتي وريسا كيسك حادري حرون تقوده قدقه ديوانقلين تاه أورو الرضا يوانسيحين تأحساب تسياسة دي سومالي لان بروفيسور سمتر هيا مركي وسوقا تيه أراجدا عدسيق أورو رموه وحاولها اللي ورباهين تاه وحونيلي ساكا أو أي تاهي مالين تو أربعة وحانكوكا لهاني حفيسك وين قدد ديوانقلين تاه أورو الرضا سياسة دو أي كونة دهي magaalada Hargeysa caasimadda oo ah jamhuuriyadda Soomaaliland halkaas si wanaagsan oo sharaf leh ayaa la noogu soo dhaweeyay madaxda gudida diiwaangelinta waxaanu halka ka soo qaadanay waraaqihii iyo faylalkii iyo formskii urur walba oo doonaya inuu diiwaangalo oo hadhow xisbi uu noqdo halka hawsha laga bilaabayo in shuruudaha la soo buuxiyo kuwaasaanu soo qaadanay waxaan bilaabaynaa marka shuruudaha sidii aanu u buuxin lahayn aanu foomamka u buuxin lahayn muddo 20 cisho aan ka badnayn inay nagu qaadato marka hawshaasi way bilaabantay hilaacna wixii maanta ka bilaabma de wuxuu qaaday wadadii diiwaangelinta inuu ururkaasi noqdo hadhowto xisbi siyaasadeed oo waddankan ka qayb gala tartanka loogu jiro siyaasadda iyo madaxtinimada iyo golayaasha ballaadhan ee waddanku u leeyahay marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda iyo xubnaha ku jira gudida diiwaangelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland